الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كو قدقة مامولكا دورشوينكا كوفر قلبيت بيدابو كو قدقة دورش قدقة مامولكا دورشوينكا سومالي لان مقدشو كو قدقة مامولكا دورشوينكا قل مدوك لو سمريب اوغ مدحوينياشا مامول قوبالي ديادا فديادو دا اوغ رئيس الوزارها مقدشو وجدو علين كراس عن مرين هبراع الدورشادة قدقة هرقلين تدورشوين كهير فدرال او تحرا عيا طروفها يعبشوين ككيمي دورشادة كدب مركي قدقو باريتان كسميي دورشادة قولها شعبك اي لغو قبتاي مقدشو قل مدوك يا كونفور قلبيت اينا باريتان ندي كسو بحين كراس عن وافق سنين هبراع يدا دورشادة لودة چيي guddigu waxa uu go'aamiyay qodobadan kow in kursiga sumadiisu ay tahay hab 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada iyadoo murashax kamid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruudii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1 Oktoobar 2020 sidaa darteed natiijada kursigaas oo ka dhacday baydhabo 29kii Noofambar 2020 waa waxba kama jiraan doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa laba kursiga uu tirsigiisu yahay hab 103 iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal eber /2020 soona baxday 7-kii Noofambar 2020 go'aankaas oo lagu hakiyay in la qabto doorashadiisa sidaa darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa saddex waxaa jira kuraas ay muranno kasoo noqdeen oo kasoo baxay galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka iyaga ayaanu go'aankooda sugaynaa afar haddaba waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo daneynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baal marsan hannaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed